sagaalkii 7:20 subaxnimo 4:20 March 2015 diyaarad laga leeyahay wadanka Jarmalka oo lagu magacaabo Germanwings 9525 ayaa waxay ka soo kacday Barcelona waxayna ku socotay Düsseldorf. Pilotka ayaa wuxuu xiriir la sameeyay saacadu markay ahayd 9:30 kooxda controlka hawada wuxuuna ka codsaday inuu ku duulo ruudkiisa ama waxa loo yaqaan waypoint. wax walba hadda caadi ay u muuqdaan oo xaaladdu way degan tahay laakiin daqiiqado yar kadib ayay wax walba isbedeleen. magacaygu waa Cabdiqafaar Gamaadiid oo idin leh meel walba u joogtaan soo dhawaada. muuqaalkeenan wuxuu ku saabsan yahay afduubkii loo geystay diyaarad Jarmal ah oo ay ku dhinteen 144 rakaabkii la socda diyaaradda. kooxda controlka hawada ayaa waxay arkeen diyaaradii oo hoos uga soo degtay 30,000 oo feet intii loogu talagalay inay ku duusho, laakiin marba marka ka sii dambeysay diyaaraddu ay sii degaysay. kooxdana isla markii waxay xiriir la soo sameeyeen pilotka laakiin looma jawaabin. 30 ilbiriqsi kadibna waxay xiriir la soo sameeyeen shaqaalaha diyaaradda si u ogaadaan cilada meesha ay ka jirto, laakiin sidoo kale wax jawaab kama aysan helin. saacadu markay ahayd 9:34 kooxda controlka waxay isku dayeen inay siyaabo kala duwan oo la xiriiraan diyaaradda sii dhacayso. ciidanka ilaalada cirka ee Jarmalka ayaa waxay xiriir la soo sameeyeen diyaaraddan, laakiin ilaa hadda wax jawaab ma aysan helin. saacadu markay ahayd 9:41 diyaaradii Germanwings 9525 waxay ku dul dhacday buuro dhexdooda, meeshaas ayay gebi ahaanna ku burburtay. gurmadka degdega ayaa meesha soo gaaray, laakiin dhammaan dadkii la socda diyaaraddan meesha ayay ku wada dhinteen oo hal qof kama badbaadin. laakiin waxaa la helay qaybo ka mid ah burburka flight diskiga ama goobta laga maamulo diyaaradda. waxaa la isku keenay dhaatooyinkii iyo muuqaalada ee duubeen si loo ogaado sababaha keenay shilka. baaritaan qaatay muddo asbuuc ah ugu dambeyntii waxaa la ogaaday sababaha ka dambaysa shilka diyaaraddan. diyaaradda waa la afduubtay, laakiin cidda afduubatay ma ahan burcad. haddaba si aan u fahanno aan dib ugu laabana meesha ay ka soo bilaabatay waxaan oo dhan. Investigation into that deadly plane crash in the French Alps is focusing on one man. Germanwings Flight 9525. There is a major development in that tragedy in the Alps. Investigators now revealing what they have learned about that co-pilot. Flight 9525's mangled cockpit voice recorder, published by German newspaper Bild. diyaaradda marka ay hawada gashay kabtanka wuxuu soo aaday suuliga. saacaduna waxay ahayd 9:30 intii uu suuliga ku maqnaa ayaa waxaa isxiray albaabka goobta diyaaradda laga wado ee loo yaqaano cockpit. 9:34 kabtanka uu soo laabtay wuxuuna isku dayay inuu albaabka furo, laakiin uma uusan furman. markaas ayuu ogaaday kabtanka in diyaaradda uu afduubtay pilot ku-xigeenkiisa. haddaba albaabka cockpitka ama qolka laga wado diyaaradda sidaan ay u shaqeeyaa. 2001 kadib qaraxii daarahanaan 11 waxaa la bedelay nidaamka albaabka qolka laga wado diyaaradaha si loo ilaaliyo amniga iyo inuusan qof walba iska soo gelin gudaha. koodhka albaabka lagu furo sidaan ay u shaqeeyaa. shaqaalaha diyaaradda ka shaqeeya hadday u baahdaan in qolka ay soo galaan badhamkaas ayay riixayaan, kadib pilotka ama kabtanka ayaa albaabka gudaha ka furayo isagoo riixayo unlock. sidoo kale shaqaalaha waxay haystaan code emergency number ama hadday imaado xaalad degdeg ah lambarkaas ayay meeshan gelinayaan, kadibna unlock ayay dhahayaan. albaabkana si automatic ah ayuu isku furayaa. laakiin mid ogow, haddii diyaaradda la afduubanayo kooxda burcadka waxaa u sahlanaanayso in nambarkaas emergency-ga ah ay si sahlan ku helaan ayagoo ka qaadaya shaqaalaha, kadibna ay sidaas ku soo galaan qolka diyaaradda laga wado. si taas looga hortago kabtanka iyo pilotkiisa waxaa la siiyey awood ah in gebi ahaan albaabka ay loo gareeyaan oo ayaga idin la'aantooda cidna aysan qolkaas soo geli karin. hadda kabtanka waxaa si buuxda looga xiray albaabka, wax walba uu isku dayana ma soo geli karo gudaha, xitaa asagoo isku dayay awood ah in albaabka uu jabiyo si uu gudaha u galo. diyaaradii way dhacday, qofna kama badbaadin shilkaas. 144 rakaabkii la socda diyaaradda, 4 shaqaalaha, kabtanka iyo pilotkiisa meeshaas ayay ku wada dhinteen dhammaantood. pilotka diyaaradda shilka geliyay wuxuu ahaa 27 jir jeclaa yaraantiisa inuu noqdo duuliye. waqtiga iskuulka kadib ayuu ku biiray macahad lagu barto pilotnimada. bil kadibna wuu joojiyay. waxaa ku dhacay cudurka loo yaqaano deep depressive episode, xanuun inuu qofka dareemo cidlo, isku buuq, xanaaq
iyo walwal joogto ah wuxuuna waqti badan ku qaatay goobaha lagu xanaaneeyo dadka xanuunadan qabo ama loo yaqaano psychiatric muddo kadib waxaa loo sheegay inuu ka caafimaaday xanuunkii dhowr bilood kadibna waxaa loo soo celiyey aqoonsiga ardaynimada ee pilotka laakiin waxaa shardi looga dhigay haddii uu xanuunka isku arko inuu soo sheego si loola socdo xaaladihiisa caafimaad wuxuuna sii watay tababarkiisa pilotnimo ugu dambeyntiina wuxuu soo dhameeyay iskuulka laakiin marka uu buuxinaya dukumentiga ogolaanshaha ah ee shahaadada wuxuu sheegay inuusan horey u lahayn wax xanuun ah oo meeshaas been ayuu ka sheegay laakiin beentaas wuxuu ku muteysan karaa xabsi ama in lagala laabto aqoonsiga pilotnimada 2013 ayuu aaday Jarmalka wuxuuna ka shaqo bilaabay shirkadda diyaaradaha ee German Wings sanadkaas si fiican ayuu u shaqeeyay laakiin sanadkii xigay waxa ku soo laabtay xanuunkii waliba markaan xanuunka uu ku ziyaaday waxa uu muuqanaya oo uu arkaya waxyaabo uusan aqoon macnahooda sida xidiga duulayo iyo qaylo uusan aqoon meesha ay ka imaanayso wuxuu ku laabtay psychiatricska ama goobta xanaanada laakiin wax isbedel ah kalama uusan kulmin 4 maalin ka hor shilka inta uusan dhicin computerkiisa ayuu la soo kala baxay wuxuuna baaritaan ku sameeyay sida loo xiro ama loo gareeyo albaabka cockpitka ama qolka laga haga diyaaradda diyaaradii German Wings 9525 ee uu ka ahaa pilot ku xigeenka meeshaas ayuu shil kula galay waliba si ku talagal ah haddaba su'aasha la isweydiinayo maxay dhaqaatiirtii la socotay xaaladiisa caafimaad u soo wargelin waayeen maxay oola aamuseen xogta ninkan xanuunsan waddanka Jarmalka wuxuu ka mid yahay wadamada dhaqaatiirtoodu aadka u ilaaliso xogta iyo macluumaadka bukaankooda maalin ka hor inta uusan shilka dhicin ninkan wuxuu u imaaday dhakhtarka wuxuuna ka codsaday in xogtiisa hoose iyo xaaladiisa caafimaad uusan la wadaagin shirkadda uu u shaqeeyo iyo kabtankiisa laakiin dhakhtarka ayaa u sheegay inuu xanuunsan yahay oo uusan shaqayn karin laakiin wuxuu ku dooday in xaaladiisa caafimaad hadda ay okay tahay dhakhtarkina meeshaas ayuu ku aamusay wixii ka dambeeyay shilkaas dawladda Jarmalka waxay soo saartay sharci ah in baaritaan maskaxeed iyo mid jireedba lagu sameeyo 24 saac ka hor pilotka inta uusan shaqada bilaabin shirkadii German Wings magaca ayaa laga bedelay waxaana loo bixiyay Eurowings meeshaas ayuu muuqaalkeena noogu egyahay haddii aad nagu cusub tahay soo dhawow muuqaalada sidaan oo kale aan haddii aad ka hesho muuqaalka like saar si dad badan u sii gaaro waqtigaagana waad ku mahadsan tahay